بسم الله أدي لهيد ما إن شاء الله وحويان بل ما أنت وحين وحير دون إن نكتل ممنوع ما دام وقت امتحان كسكسودو يواني وح بدن بدين وجهرينه مالنت إذا بعد ما ددي الأفراد أما صدح هذا ديروتين بل وحين دون إنها إن ما أنت هنا نبلعين كهر مرجع هذا إنه وحير سكتل ممنوع how to score good marks. How to score good marks in English exam. Okay, in English exam. And أرضي كستا بل سيدي وكاني لها دبعفي عن امتحانك دي لها قدر إن شاء الله. And English is a subject where matter that can be studied easily. لقشاهان يومرك جلاس كل بيشروا وحيد وفط. أرضي بدنا وحيد وعبس قبانا ما يسويديان. Can I score 95%? تلو مكاني كرا grade A شن يسقاشن سديتني وحي كسرية جوابته حيتايوت كاني كرتا بالمركا ما أنت دي لهيد ما شاء الله وحين دورنا إنن إير وذاقنو تبس أما تلابوين أدو بهانتا إنا ترحضا سياد دبعاون أكسنو كانت دهدية الله قدر إن شاء الله التلابوين كاينو شيء إنو وحويان إنجليش كما امتحان كنجلنا ولا ببيبر marka beebarada laba magac bay kala leeyihiin beebarka koobaad iyo beebarka labaad oo laba maalmood oo kala duwan la galayo weeyaan marka English paper 1 waa maalinta koobaad ee sabtida oo wuxuu la socdaa islaamiga magaciisa waxa la rahaa core examination magacaas ayaa loo yaqaanaa paper 1 ka labaadna waxa la yiraahdaa extended examination. Okay, extended examination. oo isagu wuxuu noqonayaa maalinta afraad iyo saddexaad labada midkood weeyaan labadan formatka ama qaabka loo diyaariyaa waa isku mid walow ay meelaha qaar ku kala duwanaanayaan markaan leeyahay formatkooda dee waxaad inoogu filan waraaqihii students advice-ka la inoo qaybiyay xafiiska imtixaanaadka ardayda siiyay ay ku qoreen structure-ka iyo qaabka imtixaanka loo diyaarinayo paper 1ku afar qaybood buu ka kooban yahay paper 2guna afar qaybood buu ka kooban yahay afarta qaybood ay ka kooban yihiin kan hadaynu ku yararayno section-ka ugu horeeya wuxuu noqonayaa reading comprehension oo dhibcihiisana lagu qiyaaso ilaa 20 ilaa 25 boqolka markis waxa 20 ilaa 25% ya reading comprehension section ka labaadina wuxuu noqonayaa multiple choice halka maadooyinka kale iyada ay goobageli ku bilaamayaan English-ka isagu goobagelida waxa ka horeynaysa qaybta reading-ka ee sheekada ka horeynaysa section ka saddexaadna wuxuu noqonayaa waa vocabulary and grammar erayo iyo naxwe ayuu bataa qaybta afraadna waxay noqonaysaa composition writing okay composition writing waa curis la qorayo ama topic structure-ka ama format-ka imtixaanku inta qayb kale oo shanaad male afarta qaybood buu leeyahay imtixaanka English hadaba su'aashu waxay tahay reading-ka qaabkeed ugu diyaar garoobaysaa multiple choice ka waran vocabulary-ga iyo composition writing-ka xaga reading-ka kaga bilaabayna reading comprehension-ka laba midba uu noqonayaa maybe mid aad hore u aragtay oo buuga kugu yaala iyo mid aanad hore u arag labadaba uu noqon kara xaga hadaba aan idinku yara dare extended-ka ama paper 2 hal sheeko ma noqonaya laba sheeko badana ayuu noqdaa labada sheeko labadaba waa laga shaqeynayaa midun ma aha labadaba waad ka shaqeynaysaa marka ay xagaasi paper 1ka 20 ilaa 25 bay noqotaa paper 2guna 30 marks bay gaadhaabadi maadaama laba reading laga shaqeynayo labada reading 20 ilaa 30 marks ay iyagu noqdaan celcelis ahaan intay ku fadhiyaan multiple choice kaasina waa grammar-ka ayuu badan yahay goobageli grammar oo mararka qaarna erayo la socdaan isna inta ugu badan wuxuu ku soo fadhiistaa 40 marks 40 dhibcood ayuu paper 1ka noqdaa qaybta saddexaad ee vocabulary-guna waa mini dictionary-gi iyaguna waxay noqdaan 20 marks markaad eegto maca imtixaanadii hore loo qaaday
iyo structure-ka qaabka uu imika ugu qorayay student service-ka waraaqii ardayda loo qaybiyay writing composition-kuna waa 20 marks boqolkii dhibcood saasay ku dhan yihiin oo 20 waxa weeyaan imika 20 plus 40 20 boqolkii dhibcood saasay ku dhanaanayaan marka haddaba bal aynu mid soo qaadano waxaan ku yara horeynaynaa qaybta koobaad oo ah reading comprehension-ka waxa weeyaan reading comprehension page-ka ugu horeeya ee lagu qorayo magaca ardayga iskuulka iyo roll number-ka marka laga yimaado page 2-ga waxa loo yaqaanaa ref page waxaana ku qoran it will not be marked lama saxayo ka dhex baadha sheekada simple ereyga markaad aragto dee halku ka bilaabmaya ka bilow ilaa full stop-ka answer intaas buu noqonaya hab labaad oo kale kan ay ku darayno time-ku isla aqoonsana waxaan idinku sheekada akhriya sorry su'aalaha ku bilaaba intaydan sheekada akhriin waayo way fududaanaysaa si aad jawaabta u soo saarto markaad su'aashii akhrido maskaxdaada waxa ku jirta inaad hesho jawaab su'aal lagu weydiiyay ee uma baahnid qoraalka meesha ku qoran siduu dhayay inaad wada fahanto waa hab fudud oo waqtigana ku maxaa la kaydinaya waa laga yaabaa waqti badan inay ka qaadan lahayd jawaabtu haddaad soo lahayd maanta dhan sheekada min bilow ilaa dhamaad soo akhri talabaadina waxa weeyaan set the time waqti cayiman isku day inaad su'aal kasta siiso way set the time oo waqtigaad siinaysaa ha noqdo su'aal kasta inaad dhowr minute aad kaga jawaabi karto waayo hal su'aal haddaad waqti aad u badan ku bixiso waxa laga yaabaa inay iyagoo su'aalo badan inaad ka jawaabto lagaga baahan yahay yaalaan in waqti badan ka dhaca laga yaabaa ta kale aan kusoo gabagabeynayna waxa weeyaan mid baad samayn doontaan sheekooyinka intaan imtixaanka la gaadhin ka hor oo dee muddo yaro kooban bay naga xigto 10ka sheekay buugga ku yaala 3 ka mid ah imtixaanadii ugu dambeeyay baa lagu soo qaaday 7 sheekay kale inaad bal qof walba si practice gareysay intaan imtixaanka la gaadhin aad ka sii shaqeyso 7 sheekay waxa weeyaan cutubka koowaad waa la isticmaalay the importance of water cutubka shanaad I will think of it isagana waa la isticmaalay oo imtixaankii 2018 buu ku jiray hang out with bats cutubka siyaa sheekada ku jirtana waa la isticmaalay marka 3 cutub mooyaane 7 cutub ee kale sheekooyinka ku jira ka sii shaqeeya intaan laba gaadhin imtixaanka waxaan u gelaynaa kaasi waa part 1-ka oo sectionka koowaad oo isla garanay qaabka looga shaqeynayo wuxuu noqonayo part 2-ga waxa idinku yiri waa multiple choice waa goobagelideena maxay ka imanaysaa grammarkii way ka imanaysaa always inta ugu badan paper 1-ku waliba wuxuu noqdaa mostly 20 su'aalood oo goobageliyo min 2 dhibcood sidankana wax kale kuma adkeenin ereyadii word limit-kii lagu diray baan dhameystirin bay ka dhigantay marka iyada dardaarankayga hore waxa weeyaan dee 2 page oo dhan baa lagu banaynaya topic 2 page ee lagu baneeyay hana isticmaalina page-ka ugu horeeya ref page-ka arday badan baa waxaan arkaa mararka qaar dhacdo inuu page-kii ref page-kii ay ku qornayd lama saxayo inuu topic-giis kaga qorto dhici karta taana waad iska ilaalinaysaane 2 page ee ugu dambeeya loogu talagalay topic ku qora iyadoo aad aragtay in 2 page oo cadcad lagu qoray haddaad half page yar qorto macnaheedu waxa weeyaan word limit-kii baana dee dhameystirinba ereyadii lagu yidhi word limit-ka naga ilaali ta kale waxa weeyaan please write what says su'aasha lagu weydiiyay waxaan hayna qorina ardayda qaar baa mawduuca la weydiiyay ma mawduuc kala qora hadday taas dhacdana horaan idinku sheegay waqtigun baad iska luminaysaan inaan dhibca ku helin ayay tahay inta ugu badan midda kale iyadana ku daraya waxa weeyaan structure-ka iyo format-ka loo qoran horeen soo dhiganay oo waa inuu introduction yeesho body iyo conclusion waxaana niyadda ku haysaan ereyada muhiimka ah ee la idinku yiri kuwa ka hadla waa in mawduuciina laga dhex arkaa qodoba list idea loo oran jiray soo ma xasataan waan yara dul maraya oo kuwa si fiican waan dhiganay 10 leeyahay steps in the writing process wuxuu sheegay markuu ardaygu mawduuca doorto waa inuu list idea way ku qorayeen dhammaan fikradaha meesha lagu qoray oo dhan sidii u dhayin waa in mawduucaaga laga dhex arkaa waana waxa ugu badan ee imtixaanka lagu saxayo haddaba marka la saxayo maxaa la eegayaa you will be marked for all the following waxyaabaha la saxa waa kuwan soo socda number 1 waxa contentiska waa maxayna waa fikradaha lagu yiri qorde waa inay meesha ka dhex muuqdaan dhamaantood waliba waa inay noqdaan qaar aad qaab xiiso leh u qorto oo qofka akhrinaya saxaya uu fahmi karo
oo wax weeyaan markuu qayb akhriya qaybta kale uu sii dhiibtay ilaa intuu gabagabada ka gaadhay sidoo kale waxaa la saxaa spelling waa qaabka dictation-ka ereyada aad u qorayso kala la saxaya ereyada aad qorayso hadday noqdaan qaar grammar ahaan aan sax ahayn waxaan jeedaa qoraal aan sax ahayn maybe waxa laga yaabaa in dhibco ku idade waliba ku darsado topic waxyaabaa la saxaa waxa kamid ah grammarka oo ardayga waxa la eegayaa sentence-yada inuu qoray grammar ahaan sax ma yihiin waxaan oo dhan buu koobsanaya sidoo kale waxa la eegayaa iyo kale lagu darayaa ereyada isticmaalaysa qaar meesha ku haboon ma yihiin waxa laga yaabaa ardayba all today wuxuu soo celcelinaya laba erey oo kaliya waxa la yiraahdaa appropriate vocabulary waa inuu ardaygu topic uu qorayo uu isticmaalo erey ku haboon ama munaasib ku ah meesha erey aad isticmaashay hadaad ilaa maanta dhan ku celcelisan tusaale imka education ka dalba lagu yiri waxa laga yaabaa inaad tiraahdo education is very important ereyga important inaad maanta dhan ku celcelisaa laga yaabaa waa inaad erey kale ereyga la macna isticmaali karto ugu dambaysa waxa weeyaan mawduucaaga ka ilaali midmadowga faraha badan leh waa inuu noqdaa mid aad si fudud u qortay si qofka saxaya uu si fudud u akhrin karo haddii akhrisku adkaadana waxa laga yaabaa in fahamku adkaado so that waxay dhici kartaa ama qoraalkaaga la fahmi waaya wuxuu horseedi karaa adigoo wax sax qorayna dhibcuhu ka hooseeyaan baa dhici karta anyway adigu isku soo wada duub marka waxa weeyaan guud ahaan imtixaanka Englishku structure-kiisa format-kiisa sidan buu noqonayaa reading-ka iyaga waxaad xoog saari doontaan todobada sheekay aan imka idin sheegay waxbaha qaybina isku day inaad ka shaqeyso su'aalaha iyo laylisada la socda grammar-kana 7 cutub ay dhiganay balkii sideedaad imka inuu yar isla yar dul mari doonaa hadii Ilaahay qadar insha Allah dib u bilaabi doonaa iyo saddexda inoo dhiman baa soo koobiyo imka dhigan doonaa vocabulary-gana 20ka waxaan jeedaa 10ka cutub kasta ereyadiisa iska sii qayba inta ay kooban idin gaadhay writing-kana iyo ability bay ku xidhan tahay qaabka aad ugu qorayso